nabadkooda noolaanshaha ayaa ah wax kasta nooga muhiimsan. Magaalada waxay soo martay marxalado kala duwan oo adag. Si tan maanta taagan looga gudbana, waxaa nala gudboon dulqaad iyo dabar adayg in gobolka Banaadir galo jahwareer iyo nabadgelyo xumo. Waxaan ka doortay in aan xilka wareejiyo, isla markaana u hambalyeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho ee magacaaban. Si taasi u dhacdo, dhibaato kalena aanay u iman, waa in si degdeg ah aqalka dowladda hoose ee Xamar xayiraadda looga qaado. Haddaba waxaan magacaabi doonaa guddi xilwareejin oo ka shaqayn doona arrinkaas. Mahadsanidiin. Mahad badan. Assalaamu calaykum.